Martin Luther King Jr. waxa uu ahaa hal abuure iyo hogaamiye u dhaqdhaqaaqa ururada bulshada rayidka. Michael Luther King Jr. waxa uu dhashay 15 January sanadkii 1929 ee gobolka Illinois. Waxa uu qaatay markii dambe magaca Martin aabihiisa Luther King Jr. waxa uu ahaa wadaad diimeed, sidoo kalena waxa uu ahaa hogaamiyaasha odayaasha deegaanka. Martin waxa uu ka qalin jabiyay iskuulaad iyo kollejooyin markii uu jiray da'da 15. Martin diinta Kristiyaanitiga markii hore shaki ayuu ka qabi jiray, balse markii uu soo weynaaday ayuu si dhab u rumeeyay. Martin Luther King markii uu dhameeyay jaamacadda waxay isbarteen gabadh taa ugu dambeyntii markii dambe uu guursaday. Sanadkii 1953 ayuu guurkiisa dhacay, waxayna u dhashay 4 carruur ah. Waxay kala ahaayeen Yolanda, Martin Thad, Dexter iyo Barnes. halkan waa channelka Rafiiq Al-Macruuf. Subscribe saar si ay kuu soo gaaraan muuqaal walba oo aan soo gelino. Taaba calaamadda gambareelka si aad u ogaato. King waxa uu aasaasay urur u dhaqdhaqaaqa bulshada rayidka. Waxa la xiray 1 December sanadkii 1955 markii la mamnuucay in caddan iyo madowga ay isla raacaan gaaray. Muddo yar kadib King xabsiga waa laga sii daayay. Boqolaal qofood oo ka mid ah shacabka dalka Mareykanka ayaa waxay banaanbaxyo ku sameeyeen gobolka Alabama, kaasoo ay uga soo horjeedaan midab kala sooc la sameeyo ee caddan iyo madowga u dhaxeeya gawaarida inaysan isla raaci karin. Markii dambe banaanbaxyadu waxay ku sii baaheen dhammaan gobolada dalka Mareykanka. Mr. King waxa uu bilaabay shir uu iskugu yeerayo Kristiyaanka ku nool koonfurta Mareykanka, isagoo ka tusaale qaadanaya Mahatma Gandhi halgankii uu waday. Waxa uu bilaabay banaanbaxyo nabadeed kaasoo ku muujinayo dareenkiisa iyo dhammaan dadka banaanbaxayaasha ah. 20 December sanadkii 1956 maxkamadda sare ee dalka Mareykanka waxa ay meel marisay sharciga xuquuqda dadka madowga ah. Kim iyo asxaabtiisii waxay sii wadeen banaanbaxyada ay uga soo horjeedaan sharciyada. Kim waxa soo wajahay inta ololaha uu waday dhibaatooyin aad u fara badan. Waxa la xiray in ka badan 20 jeer. Inta uu ololaha waday waxa soo wajahay dhibaatooyin aad u fara badan. Sidoo kale waxa la gubay gurigii uu deganaa. Martin waxa uu ahaa nin hal adag, ujeedkiisana uu cad yahay. Waxa uu aaminsanaa wax walba uu isaga doonayo in marun la gaari doono. intii u dhaxaysay 1967 ilaa 68 King waxa uu socod ku bixiyay oo gaaray 6 milyan oo mayl, kaas oo ku jeediyay 2500 oo khudbadood, waxaanu ku qoray 5 buug. sidoo kale Martin waxa ay kulmeen madaxweyne John Kennedy intii uu xilka hayay. Martin Luther King waxa uu caan ku ahaa khudbadooyinka qeyrada leh ee shacabku lagu soo jiito. khudbadihiisa mid ugu caansanayd waxay ahayd I Have a Dream, taas oo uu qabtay 1963 waxaana ka soo qayb galay in ka badan 250,000 oo qofood. waxayna noqotay mid ka mid ah dhacdooyinkiisa ugu waaweyn ee lagu xusuusto. wuxuuna noqday dhiirigeliyihii ugu weynaa ee leeyihiin dadka madowga ah. sanadkii 1963 waxaa loo aqoonsaday in uu yahay qofka sanadka. sidoo kale 1964 waxa uu noqday ninkii ugu yaraa ee la siiya biladda Nobel Peace Prize-ka. Martin waxa uu horay nafsadiisa dadka isaga ka dambeeyo si ugu noolaadaan nolol xor ah. 10 banaanbaxayaal ayaa lagu dilay sanadkii 1965 gobolka Alabama kadib markii ay iska hor imaadeen booliiska iyo banaanbaxayaasha. 2 maalmood kadib waxa uu qabtay King banaanbaxyo kale. markii dambe booliiska ayaa hareerin ku sameeyay banaanbaxayaasha, dhammaantood waxay fariisteen halkii booliiska ay uga hor imaadeen. intii lagu guda jiray dagaalkii u dhaxeeyay Vietnam iyo Mareykanka, Martin Luther King waxa uu sii waday loolankiisa ka dhanka ahaa midab kala sooca iyo faqrinimada. waxa uu ku sii daray dadka madowga ee la askareynaya ee loo kaxeynayo dagaalka. sanadkii 1968 Martin waxa uu yeeshay cadow fara badan kuwaas oo u diiday in mar kale lugihiisa dhulka uu saaro. Martin marna kama caajisin in uu sii wado khudbadooyinkiisa banaanbaxayaashiisa. sanadkii 1968 waxa uu jeediyay khudbadii ahayd I Have Been on the Mountain, taasoo ahayd khudbadii ugu dambeysay ee uu jeediyo isagoo saaran floorka 306. halkaas ayaanu lagu toogtay Martin. waxaa toogtay James Rolwyn. kadib geeridii Martin banaanbaxayaasha ma istaagin oo weli way sii socdeen. ugu dambeyntii madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Ronald Reagan waxa uu saxiixay sanadkii 1983 in 15 January ee sanad kasta ay tahay fasax qaran, taas oo loo dabaaldegayo xusidii Martin Luther King.